Assalamu alaikum asxaabtayda qaaliga meel walba aad kala joogtaan iyo si kastoo maqalkayga idiin soo gaarayo janaalka aad daawanayso waa xasan absuge official aniguna waxaan ahay xasan absuge maanta waxaan idin wadaa amba caawo barnaamijyadii hore ka dugan haddii aad aragtana aad ka heli doonto muuqaalka ayaad uga bogan doontaa haddii aad janaalka cusub tahay fadlan subscribe saar haddii aad hore noola joogtana aad iyo aad baad mahadsan tahay gambaleelkana furo si muuqaal kastoo aan soo kusoo abdeed garayno oo kuusoo gaaro